galabuna ka saaxiibyal meel ka soo joogtaan oo diir garabo wararkeena galabnimada aad ka daawatan jornaaladeena sirta iyo caalamka news wararkeena galabnimada saaxiibyal maanta talaada qodobada aad ku daawadantaan waxa qayb ka noqon doona golaha amniga ee qaramada midoobay oo go'aan degdeg ka soo saaraya xaaladda Soomaaliya ka soo cusboonaatay maxay villa Soomaaliya ka tiraa hadalada uu muuqanayaa hanjabaadda isdabajoog ee ka soo baxaya mucaaradka siyaasinta mucaaradka qorsheenaya barnaamijyo abaabulan in lagu qabto magaalada Muqdisho maalinta bariya muxuu sharciga ka dhigayaa farmaajiisa joogitaankiisa villa Soomaaliya madaxweyne qaarqoor uu wajahay halis weyn oo ah mid al-shabaab kaga imaaneysa mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir oo xanniban xilli khilaaf uu ku dhex jiro maamulka gobolka iyo Abiy Axmed oo xukuumaddiisu sheegtay inaysan kala qaybin doonin Soomaaliya qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe ino dhig gambareelkeena taabos ay kugu soo dhacaan macluumaadka xogaha iyo warbixinada gaarka ah marka la soo dhawaada ee golaha amniga qaramada midoobay ayaa go'aan ka gaaray xaaladda Soomaaliya xilli shir degdeg ah oo golaha uu yeelanayo sida uu qorsheeyay golaha amniga qaramada midoobay ayaa maanta lagu wadaa gelinka dambeyn kulan gaar ah ay ku yeeshaan oo ay ka arrinsadaan xaaladda Soomaaliya maadaama mudaxileedka sharciga madaxweynaha dalka uu idlaaday fadhiga ay dalbadeen boqortooyada Britain oo ka mid ah shanta dowladood ee joogtada ah ayaa waxaa la sheegay in mowduucu gaarka u yahay mowqifkooda uu yahay ama shirka ajandahu uu yahay arrinta Soomaaliya qaramada midoobay ayaa la sheegay in ka arrisan doona xaaladaha kala guurka ee Soomaaliya oo weli doorashada Soomaaliya ee heshiis lagu yeelay xilli mudaxileedka saxda ugu dhamaaday madaxweynaha kulankan degdeg ah waxaa la sheegay in loo dejin doono ama laga soo saari doono qorshe siyaasadeed oo lagu wajahayo xaaladda Soomaaliya dhinaca khilaafayeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Stephen Dodge waxa uu sheegay in weli uu arkayo kala aragti duwanaanshaha madaxda Soomaaliya isla markaana adduunyadu markana ay raadinayso xal siyaasadeed oo dhab ah oo Soomaaliya loo helo wadahadalada dhammaanba dhinacyadu way ku heshii waayeen sida muuqata weli heshiis lagama ahan doorashada waxaana adduunyadu ku qasbanaan doontaa inay raadiso xal mideysan ka hor dhammaadka February ayaa lagu yiri qoraalka Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan hore loo arag marka loo eego mudaxileedka sharciga dastuuriga madaxweynaha uu idlaaday iyadoon xitaa heshiis laga ahan doorashada Soomaaliya adduunyada ayaa ka yaabar waxa hadda ka dhacaya Soomaaliya shirka golaha amniga qaramada midoobay oo galabta furmaya ayaana la ogeyn go'aanada ka soo bixi doona waxaase naga xasuusinaya go'aan walba oo shirkani ka soo baxa wararkeena dambe in aad ku daawo doontaan maxay villa Soomaaliya ka tiri hadalada hanjabaadda uu muuqanayo ee ka soo baxay midowga musharaxiinta afayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macalim oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa ka jawaabay hadalada ka soo yeeraya musharaxiinta mucaaradka ah inaysan aqoonsan doonin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Macalim oo wareysigaani uu bilaabay ayaa waxa uu sheegay ama waxa uu shaaca ka qaaday in si qoto dheer oo kaga hadle hadalada xanafta leh ee ka soo yeeraya mucaaradka wuxuu ugu baaqay inaysan abuurin xaalad kale oo dalka faraha la sii gala sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro xeer mideynaya ama xeer awood u siinaya baarlamaanka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo hay'adaha dastuuriga in xilka ay sii hayaan ilaa iyo inta dowlad beddesho laga imaanayso marka hore ha ogaadin xubnaha mucaaradka inuu jiro sharci uu ogolaanaya in baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladda ay sii shaqeeyaan ilaa iyo inta laga helayo baarlamaan cusub iyo hay'ada kale dastuuriga ah oo madaxa dalka kala wareegtay xilka ay hayaan si dalka uusan ugu dhicin firaaq dastuuri ayuu yiri Maxamed Ibrahim Macalimow afayeenka xukuumadda ayaa sidoo kale intaa ku daray in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay sii joogi doonaan ilaa iyo inta laga helo baarlamaan beddela inta madaxweynaha laga dooranayo ama baarlamaan cusub ka imaanayo waxaa sii shaqeynaya kuwa hadda jira ayuu ku celceliyay afayeenka ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqin dowladda Soomaaliya ee haysata sharciyo sax ah ayna sii wadi karto xaaladda dalka ay ka shaqeyntiisa si xal loogu gaaro arrimaha doorashooyinka isla markaana dowladdu ay rajo weyn ka qabto wadahadallo miro dhal ah inuu ka soo baxo kulamada hadda la qorsheynayo hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shirki wadato jeega dhuuso mareeb uu guuldareysay wararkeena kale ayaan eegina muxuu sharci ka qabaa si joogitaanka farmaajo villa Soomaaliya inuu sii joogo maadaama mudaxileedka sharciga ahaa uu ka idlaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa mudaxileedkiisa sharciga wuxuu ku ekaa 8 February ka soo gudbinay
مدحليت كيسا سيدا دستوري غو قبو ايا ادلارين حد دبا وحان ايجي انا شرعيا دا دالك وحو كاقب سجوهتان كيسا فيلا صماليا مدحولاها مدحليت كيسا دما دا يا وچايا حليسي عدايس حوغانو كاقي ماانا يا مشرحين تا معارات كا سايمي ليدا سياسة دو حونا مروغو حوغاني كتاقن تاهاي سجوهتان كيسا فيلا صماليا يا حالا دا دالك وچايا عبسو ويني ولو لهور لأيا سو وچايا دادك كونو العاصمة دا يقودان بشعب كونان ايو كوالا عسان حالا دا عكيران دالك وفراه اللاسي قليو ما دام مدحليت كي دسوري غاي مدحوينو ودا ما دا يشيسن عن لقايهن دورشدة صماليا محو شرعي كاقبا سجوغتان كا فيلا صماليا شرعي يقان عبدو واحد اسمان قال الله او كم دا شرعي يقان دا صماليا جو كسوغن قبل كمين سوطة ايا سواجا سيهوري تيدا عدا فيو ايدا وحنو شاكين شرعي غا او سنو قلالين فرماجو إن حل سيهايو إلاي إنت دالكا ودالكاس دورشاي كدا عيسم عبد واحد ايا سوقا تي اما سو هذا القاتي قار كم دا شرعي دا دالكا أسوغا وشيغاي مدحوين وقت ووكا إدلاعدي سيدا درتين ويهاي سيها يها اما إنو مدحتويد ويكاسي ومدحتويد سون سكو سوغنان كيرن أسوغا وشيغاي إن شرعي دا دالكا مرك الله ايقا ايا مدحوين ها دالكا اي تاين حيلكاس وسيها يقدوميا بارمان كم عبد واحد ايا سو هذا القاتي شرعي بارمان كو ايمان مريان بشي ستمبر كاسو ديجي هاي دا دستوري حيلكا سيهاين كرا إلاي انت لقيلا يو كوو بدلا تاس او شيغا ان مدحوينو حدا بر مرسيو وكاديغان ايو وحوصو شيغا ان دستور كو ملغار كا دالكا وديغا يو ان او ودا حيلاد اي مدحوينها افر سنكليا اي تا شرعياد نقصن واي سنسي جوغتان كا فيلا صماليا ما دام لكن حد لغا بقي فراق دستوريا سا درتنا لغا يو ان مدحوينو كو حلال يستو سي جوغتان كيسا فيلا صماليا هدي اي دعضو فشل سياس داد اما كي اما kaantaba in lagu heshiiyay doorashada madaxweynuhu xuqiil ka dhiganaya sharciyada baarlamaanka ee September meel mariyan ee ah in ay sandhicdo nifaaq dastuuriga ayna si joogi dooran ilaa inta laga helayo xubnaha ayaga bedela saas darteed Cabdi Waaxid aqoonyahankan ayaa sheegay in si joogitaanka farmaajo Villa Somalia ay tahay wuxuu asaga mar hore ka sii shaqeystay si kastaba arintan ayaa ka dhigana sharciyada inuu ogolaanin farmaajo inuu si joogo Villa Somalia ilaa inta saameelada siyaasadeed ee ka gaarayaan heshiis ku aadan doorashada mana cad qaabka uu noqon doono heshiiska maadaama mucaaradku walaal ka biyadiisay in uu Villa Somalia si joogo madaxweynaha waqtigiisa idlaaday ee farmaajo adaba dhinaca kale ee siyaasinta mucaaradka ayaa wada abaabul xoogan oo ka dhana barnaamijyo loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday farmaajo ee wali madaxtooyada iska dhaxdegan barnaamijahan ayaa la abaabulayaa in magaalada Muqdisho maalmaha soo socda dadku ay ku qabtaan si loo muujiyo inay ka soo horjeedaan madaxweynaha waqtigu idlaaday ee madaxtooyada iskaga sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad isku diidan waxaana soconaya abaabul dibadbaxyo ballaaran oo loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee farmaajo dibadbaxyada ayaa saacadihii la soo dhaafay abaabulkoodu ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho waxaana la filayaa in maalinta bari oo arbaca in caasimaddu ay ka dhacaan barnaamijyo waaweyn waxaana sidoo kale dibadbaxyada ka qaybgalaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo abaabulka dibadbaxyada waxaa la sheegay in wada xubnaha mucaaradka oo dhaqaale ay ku bixinayaan sidoo kale hor kacayaan xildhibaano loogu magacdaro golaha badbaadada qaranka warka soo baxay golaha waxaa lagu sheegay in dibadbaxyada ay shacabku ay ku dhigi doonaan magaalada Muqdisho iyagoo ay isaga u ogolaanaya dastuurka xaquuqdooda ah inay muujiyaan dareenkooda iyo sidoo kale inay ka hadli karaan xaaladaha dalka sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in dibadbaxyada ay bilaaban doonaan wixii ka dambeeya 9ka bisha February maanta ilaa maalinta berri ah dibadbaxyada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha waqtigu ka laadana wali uu ku sugay madaxtooyada Soomaaliya Cabsi Xoogan laga muujinayo si joogitaankiisa Villa Somalia si kastaba xaaladda dalka ayaa mid aad u cakirin waxaana dhamaaday muddo-xileedka dhammaan hay'adaha dastuuriga ee dalka qarqar waxa uu jeeyay halis weyn oo ku saabsan sirrogal cilinta ala shabaab ee dhanka amniga ciidamada ka amar qaata maamulka ah loo sanayo xoog looga saaray galmudugaya xadii si buuxda u qabsaday degmada Matabaan ee Hiiraan ka tirsan warar weele channelkan ayaa sheegay in ciidamada qabsaday Matabaan iyo ciidamada ala sunnay laga saaray ee ciidamada ala sunnay lagu diray qaybta 12aad ee militaryga Soomaaliya waxayna markii hore ka mid ahayn xubniga ala sunnay hadda saci waa ciidamada military ee dawladda Soomaaliya u diwaan gashan degmada Matabaan no Hiiraan ka tirsan waxa saacadihii ugu dambeeyay ku sugnaa ciidamada Ahlus Sunnah ee la qaramayay kuwaas oo dhowr tus military ku sameeyay
gudaha magaalada iyo sidoo kale suudinta mataban ay la wadaagto gureceel oo galgaduud ka tirsan isla markaana halkaas ay ka dhacayeen dhoola toos ay sameeyeen ciidamadii Ahlus Sunnah. Madaxweyne Qorqor ayaa wajahay culeysyo dhanka ammaanka iyadoo ay soo rogaal celiyeen kooxdii Ahlus Sunnah, ayna suurtagal ay tahay in magaalada gureceel iyo weliba mataban oo labadaasba ay gacanta ku dhigaan soo rogaal celintii Ahlus Sunnah. Ayaa ku saaysa xilli ay adag tahay in shacabka magaalooyinka dhuusa maraab gureceel iyo mataban ba ay dowladda ama maamulka gulmudka ay taageeraan maadaama dhibaato xoogan ay la kulmeen maalmihii dambe oo ay qayb ka ahayd afduub oo dadka layska afduubanay lacago malaayiin doolar ah layska kala qaadanayay. Ammaanka gulmudka ayaa xumaaday wixii ka dambeeyay markii xukuumaddii Qorqor waa madaxweyne Qorqor iyo dowladdiisu ay la wareegtay. Shaqaaqadii ugu dambeysay ayaa waxay ka dhacday meel la yiraahdo deegaanka Ceeleer oo dhuusa maraab u jira 30 km halkaasoo lagu dilay taliyay naba sugada iyo saraakiil kale oo muhiim ah. Abi Ahmed waxa uu sheegay in xukuumadiisu aysan kala qaybin doonin Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed ayaa sheegay xukuumadiisu aysan ka shaqeyn doonin kala qaybinta Soomaaliya, asagoo xoogaga TPLF-na ku eedeeyay kala qaybinta wadamada Geeska Afrika. Xukuumadda tallaabadii ay qaaday way ku guuleystay ah inaan ka afjirno kooxdan, ayuu yiri Abi Ahmed. Abi Ahmed waxa uu sheegay gobolka dhaca qoyga ay Tigrayga ay maamulayaan ay ka jirtay dhibaato xoogan oo xitaa dhibaatadaas ay saameyn karto wadamada Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay Project Science ayaa waxaa lagu sheegay ra'iisul wasaare Abi Ahmed in TPLF uu ku qaaday dagaal aad u xoogan isagoo ka fikiraya sida lagu yiri qoraalka dalalka Geeska Afrika oo kooxdan ay saameyn kartay. Isla markaana Abi Ahmed tallaabada uu qaaday ahayd mid badbaado waa Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti oo kooxdan nisaamin xoogan ay ku yeelan kartay. Siyaasadda TPLF ayaa waxaa ka mid ahaa inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta wadamada dhibaatadu ay ka jirto, ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa lagu yiri, gaar ahaan wadamadan xasiloonida siyaasadeed ka jirin, ayuu yiri Abiy Ahmed. Abiy Ahmed oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan ka shaqeyn doonin xasilooni darrida siyaasadda Soomaaliya 30 sano ugu dambeeyay. Sidoo kale Abiy Ahmed waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay tahay ama ay ka shaqeyn doonto xalwelida duruufaha ku geedaaman dalalka Geeska Afrika. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaana ugu waweynaa wararkeenii maantana, halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.